بسم الله الرحمن الرحيم. waxaa laga yaabaa inaad sharaxaad badan iga baahatid mawduuca aan soo wado. waxaan safilayaa in badan oo kamid oo daawan doonto mawduucan in aysan sharaxaad badan iga baahan doonin, gaar ahaan dhalinyarada ku xiran ciyaarta kubadda cagta, gaar ahaan kuwa caalamka laga ciyaaro. waxaan rabaa marka inaan isku ekaansho muujiyo kubadda cagta ee maanta adduunka laga ciyaaro ama dunida laga ciyaaro iyo habka siyaasadda aynu u falanqeyno amaba ugu dhaqanno haddaynu Soomaali nahay sida ay isugu eg yihiin ayaan rabaa inaan muuqaalkan kooban kugu tuso ama aan kugula wadaago. ciyaarta kubadda cagta oo ah ciyaaraha runtii loogu jecel yahay dunida maantana ah mid ay dad aad u fara badan ku xiran yihiin oo heerar kala duwan ah, heer maaragtay adduunka oo dhan mar isugu yimaadaan, heer qaaradeed oo qaaraduhu ay midba gaarkeed mar u ciyaardho, heer dowlada gaara, dowlad kastana ay leedahay tartan iyada u gaara oo waliba qaarkood ay 3 tartan sanadkiiba ciyaaraan, ayaa waxay soo martaa heerar kala duwan. ciyaaruhu haddii aan hadda ka soo qaadano liiga oo kale waxa loo yaqaan ama horyaalka, haddii wadankaasi ay ka jiraan 20 kooxood oo kubadda cagta wada ciyaara, 20ka kooxood horyaalka loo dhigo waxa uu socdaa muddo 9 bilood ayuu socdaa. 9ka bilood waxay ciyaaraan 38 ciyaar, 38 kulan ayay ciyaaraan oo ku kulmaan. koobkaas marka waxaa lagu kala qaadaa sida loo kala dhibco badan yahay. kooxda ugu dhibcaha badan ee tartankaas ciyaarahaas dhibcaha ay ku shaqeysatay ayaa horyaalka qaada. kooxda ugu dhibcaha hooseysa iyo kuwa ugu dhibcaha hooseeya ee saddexda ahna waxay aadaan tartan aan ka ahayn oo ah heerka ka hooseeya. marka 9ka bilood oo kubadda la ciyaarayo qofba ujeedo ama kooxba ujeedo ayay kubadda maaragtay ka leedahay, iyagoo guul wada raba ayaa haddana tabartu aysan isku mid ahayn. kooxo ayaa markaa horyaalka u dagaalama, kooxo ayaa heer kale u dagaalama oo ah tartanada Yurub inay kaga qayb galaan. tusaale kuwa ayaa iyaguna ka carara in ay aadaan heerka hoose ee ciyaarahaas. marka qaarkood waxay ku dhamaadaan barbardhac oo lama kala badiyo, qaar waa la kala badiyaa. kooxda qaadaysa waxaa laga yaabaa in intaasoo jeer laga badiyo 4 ama 3 ama 5 hadba intii ay noqoto ayaa suuragal ah in laga badiyo. laakiin badinta laga badiyay macnaheedu ma disho in ay horyaal qaado 1 ama 2 ama 3 ama 4 ama 5 intii ay doonayso ha ahaatee. waxaa laga yaabaa inta kale haddii badiso oo dhibco badan shaqaysato inay iyadoo intaa laga badiyay horyaalka qaado. laakiin waxaa jira ciyaaro marka ugu dambeysay la isugu yimaado kooxaha horyaalka ku tartamaya, amaba haddii xitaa horyaalada kale la aado kan Yurub oo kale, ciyaar la yiraahdo kama dambeys ama final. ciyaarta kama dambaysta ah bareejo ama barbardhac kuma dhamaato, waa in la kala badiyaa. 90 daqiiqo ay socotaa, haddii lagu kala badin waayo 30 daqiiqo oo additional time la yiraahdo lagu daraa. haddii la kala badin waayana gool kulaad ayaa loo dhigaa labada kooxood. ciyaartaasi marka kuwii kale way ka xiiso badan tahay, way ka xamaasad badan tahay, kooxda badisa way ka farxad badan tahay marka ciyaarihii kale caadiga ah ay badin jirtay. kooxda laga badiyana gool darradaasi way uga kharaar tahay marka ciyaarihii kale caadiga ah laga badin jiray oo kale. marka waxaan moodaa siyaasadeena anagu hadda qaabka aynu u falanqeyno ama xitaa amaba aynu u dhaqan gelino sidii waxaan moodaa inay tahay ciyaar final ah oo kama dambeys ah oo nolol iyo geeri oo kala ah. wax barbardhac la yiraahdo ma jiraan. waxa weeye sida final loo dagaalami lahaa ayaa siyaasadii loogu dagaalamayaa. waxa intaa dheer ciyaarta dadka ciyaaraya ama kooxaha ciyaaraya tartanka inta leeg aan ka sheekeeyay soconayay waxay leeyihiin taageerayaal. dadka iyaga caadiga ah marka ay siyaasadda falanqeeyana
waxaynu matalaynaa taageerayaashii kooxaha ciyaarayay. sidaa daraaddeed waxaa kaloo jira ciyaaraha ugu adag waxaa ka mid ah ciyaarta loo yaqaano marka ay ciyaarayaan laba kooxood oo waxa loo yaqaano deriska, derby baa la yidhaahdaa. wadamada qaarkoodna iyagoo aan deris ahayn oo kale magaalo ah ayaa ay yihiin ciyaarta ugu adag ee maaragtay wadankaas laga ciyaaro. waxaa tusaale usoo qaadan karaa ciyaarta ay ciyaaraan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo ka wada dhisan dalka Spain. ciyaartooda haddii la yiraahdo labada kooxood oo xidigihii ugu fiicnaa wata ayaa isugu yimid ciyaartii kama dambaysta ahayd, waad garan kartaan inta ciyaaraha daawata ciyaartaas qiimaha ay ugu fadhido. kooxda laga badiyana kharaarka iyo guuldarrada iyo dhibaatada murugta ay u leedahay waad fahmi kartaan. marka haddii aynu siyaasadda oo aynu ka dhigno sidii final mar walba jooga, haddii waa noloshu way kharaaraanaysaa. baasha in sidaa laga daayo ayay ku fiican tahayoo marmarka qaarkood lagu kala baxo barbardhac. taageerayaashan faraha badan ee siyaasaddii u kala qaybsan dhinacyada isku hayana inaysan matalin taageerayaashii labada kooxood oo hadda aan magac dhabay oo kale, inaysan matalin sidii ay haddii laga badiyo koox ay u murugoon lahayd ama u naxi lahayd ama ay u ooyi lahaayeenba taageerayaashada qaarkood sida loo kala jilicsan yahay. haddii aynu sidaas siyaasadda keenno way isku wareereynaa, waynu isku dilaynaa. maalin dhaweed waxaan arkay nin taageero u ahaa qayb ka mid a dhinacyada siyaasadda Soomaalida oo markaas ay ku forartay oo runtii oohin qarka u saaray inuu ooyo. waayo waxa uu aada u dhibsaday oo aada u dhibtay oo aada iyo aada saameyn ugu yeelatay sida ay taageerayaasha isaga dhinaca uu taageersan ama dhinaca kale ay ugu usoo bandhigayeen waxa ay guusha u arkeen oo ay markaa ka gaareen siyaasadda Soomaaliya, iyadoo aan weliba lagu kala baxaynin oo finalku uu mar walba sida aan sheegay uu taagan yahay. marka ma idinla quman tahay inaynu ka dayno sidii inaynu final joogno, aynu siyaasaddii ka dayno oo aynu ka dhigno wax caadi ahoo soconaya oo aan dhammaanayn, oo dowladdan hadday meesha ka baxdo ama dowladaha kale xubnaha ka ah dowlad goboleedyada ay meesha ka baxaan ama maamulkaas meesha ka baxo uu maamul kale u imaanayo oo waxaas ay yihiin wax nolosha la socon doona oo aan dhammaanayn, inaynu anagu ku kala dhimanin ma yeeli karnaa? aniga waxay ila tahay haddii caqligeenu shaqeeyo waynu yeeli karnaa, aynu ka dayno sida hadda aynu u dhaqmayno oo ah wax inaga inoo daran, waxaynu ku kala dhimanayno wax laga yaaba inay caafimaadkeena aysan u wanaagsaneyn. muuqaalkan koobanna intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. asalaamu calaykum waraxmatullah.